maanta xisbiga nin weyn baa u fadhiya kursiga markii hore madaxweyne la doortay maantana kursiga waxa soo fadhiya oo maanta han madaxweyne leh maxamed kaahin oo doonaya dalka inuu madaxweyne ka noqdo maxamed kaahin in badan la shiro oo ay beesha aanu ka soo jeednay berga burcay la shirtay loona gartay inuu isagu yahay qofka ugu macquulsan ee maanta ku soo bixi kara dalkan hoggaamin kara taasi ma aha mid suuroobaysa mid dhici kartana ma aha kulmiye waa curad reer weeyaan fikrinow rag baa jira dabada kaa riixaya oo maanta doonaya inay meel ku geeyaan oo dabada kaa riixaan laakiin waxa ay ku wadaan inay dhiiqa kugu ridaan dhankaaga iyo siyaasadaada iyo waxa weeyaan shaqadaada iyo qorshahaaga ayay dagaal kula jiraan laakiin waxaanu filaynaa madaxweynuhu inuu sida ugu dhaqsaha badan u wareejiyo guddoomiyaha xisbiga oo weliba cidda aan annagu la jecelahay ee la soo shaqaysay ee noo keentay ee dabada ka waday ee abaalka isaga madaxweynaha ku leh ee xisbiga abaalka ku leh ee dalkan abaalka ku leh inuu ku wareejiyo baadida nin baa kula daydayo daalna kaa badan ya haddana aan doonahayn inaad hesho daayin abidkaaye abdikariin waxaan leenahay xisbiga bililaqada ka daabaan leenahay waxa weeyaan dee xisbigu haddii aad suuqa ka bililaqaysato dadka afkooda ku bililaqaysato annagu waxaan u aragnaa inay taasi tahay dhaleecayn fara badan oo xisbiga aad ku samaynayso oo qashinka magaalada meelo badan buu ka muuqmuuqdaaya inaad ka ururiso ayaa wanaagsan bal maxamed kaahin ma kala haasteen hawshan oo isaga mise aragteen saan kuu sheegay dee kulmiyana maaha xurfad lagu dabaasho kale waxaan daawadayaal hadda waxaa ila joogaa siciid faarax ducaale oo ka mid ahaa musharixintii golaha deegaanka ee doorashadii 2021 ka dhacday somaliland kana sharaxnaa gobolka togoleer hase ahaatee aan kusoo bixin iminkale ka mid a siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee kulmiye siciid waxaan ka wareysan doonaa hadalhaynta maalmihii u dambeysay ka socotay somaliland ee ah in musharax madaxweyne laga dhigayo xisbiga kulmiye maayirka caasimadda hargeysa cabdikariin axmed mooge kaasi oo ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye bal siciid soo dhowow arrintaasi maxaad ka leedahay horta ibraahim jokarow horta waad mahadsan tahay maalmahan baa horta miidiyaha way ku jirtay oo dadka iyo bulshada hargeysa aanu ka dareemaynay hadalkaas inuu suuqa galay laakiin cabdikariin inuu daniyey oo doonayo xisbiga kulmiye soomaalidana waxay tidhaahdaa lugta jeeniga dhaaftaa way jabtaa waxaan kaloo sheegayaa aan idiin sheegaya maanta dee maanta xisbiga nin weyn baa u fadhiya kursiga markii hore madaxweynaa la doortay maantana kursiga waxa soo fadhiya oo maanta han madaxweyne leh maxamed kaahin oo doonaya dalka inuu madaxweyne ka noqdo waxa weeyaan khaasatan ninkaasaanu doonaynaa inaan kursiga ku dhisno haddii waxa weeyaan uu jeclaystay oo hankiisa la doonayo inuu noqdo dalka madaxweyne ka noqdo cabdikariin waxaan leeyahay fursadaad iyo jaaniskaaga sug maanta maaha maanta waxaad ka shaqaynaysaa waa waddooyinka hargeysa xisbigan kulmiyana waa xisbi ka dhisan guud ahaan somalilan oo dhan maaha hargeysa iyo waddooyinkeedii aad ka shaqaynaysay maaha waddooyinkii iskurgooyinka loo diriyay injineerinta loo diriyay maaha xisbigana waa xisbi facweyn waa xisbi dhowr iyo labaatan jirsaday waa xisbi in badan dalkan ka shaqaynayay cabdikariin miyaanu xaq u lahayn oo muwaadin ahayn in uu musharax ka noqdo xisbiga kulmiye maxaa u diidayaa si aadaan isagii ka hadalba saska maxaa keenay sas ma jiro cabdikariin annagu de xisbiga wadani baan ku ogeyn xisbiga wadani buu ka soo baxay meeluu kulmiye ku biirayna maanaan ogeyn meeluu waxa weeyaan kulmiye uu ku hadalhayay oo waxa weyaan kulmiye uu kula soo shaqeeyayna maanaan garanayn mana aha nin xisbigan ka tirsanaa oo in badan la soo shaqeeyey laakiin siyaasaddan iyo barobagandahan suuqa ku jira waxaanu leenahay waxaas waa waxba kama jiraan cabdikariinna ma aha nin maanta awoodi kara xisbiga kulmiye ma aha sababwaxaanu awoodi karayn waxa weeyaan meesha rag ka fac weyn baa fadhiya oo konta sannadood siyaasadda ku soo jiray oo tunka soo hayay xisbigan kulmiye oo waxa weeyaan in badan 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 xisbiga kulmiye dabada ka riixayay waxaa ka mid a waxa weeyaan siyaasiye maxamed kaahin baa ka mid ah ragga iminka aanu ku wadno inay maxay ahayday doorkan ay dalka madaxweyne ka noqdo waxaa ka mid a maxamed kaahin waana ragga aanu ku taageersannahay haddaanu nahay beesha bariga barco maxamed kaahin haddii aanu isagii shaacin oo aanu shaqaysanin oo aanu meeshii doonanin hadduu ninkani doontay maxaad ugu diidaysa adugu dee kulmiya tetal buu leeyahay iyo meelo laga soo bilaabo qofku inuu xisbiga soo galo waa inuu golaha dhexe ka mid noqdo waxa weeyaan waa in la doorto intaasigoo aan midna soo marin kulmiya ma aha dukaan laga adeegto oo qofku intuu wax ka iibsado ka qaato ma aha markaa waxaan leeyahay waa la isog yahay rag badan baa waxaan ku leeyahay kulmiye ku dhici waayo gudihiisa inay galaan oo cid kasta oo maanta kulmiye ahi waxaa cidda keliya ay ku sharfaysa kulmiye lana og yahay maanta inuu qabanayo booskaas xaqna u leeyahay waa maxamed kaahin
حتى كان مركا ما لا ركر هذا سكلاش على ستين ومدحينا نقضوا مشرح نقضوا كل مية سكي والله ما هيسو ولا ما ركر ما يورت إبراهيم وحد شرح رك بدن أو إن بدن بدن سكدي إن مدحوينا كل هذا مدحوينا نقص وريج أن قدامي أحس بك أن تاسين هو يسوع ويدي أن تاسو واحد كان تي إن محمد كاهن أن إن بدن الله لشره أو أي بيرش أن كسوة جنة برجع برعاية لشرتي لو أنا قرتي إنه يسوي هي قفقة وجو معقول صن ما أنت كسوة بحكرة دل كان هو جامين كره حس بكن كل ميانه هو جامين كره وحوي أن وانين إن بدن بدن دل ككسوة شقيي وانين مشاهدة وانين وحوي يان له ترالا دل كان الأولى وانين ما أنت إن بدن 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 فر بدن فر بدن للشقيي مدحوينا هن ما أنت كرسي كفري أنا رجي كأنه ما أنت كرسي كفريسي وكم يدويان ما أنت وحوي يان ما أنت عمامة ذكر عدم مدحوينا هنا وانين عمامة أنت سواق هذا كوقب تويان محمد كان مكرهها زين هوش نوم سجل مساركتين. المل هذي محمد كاهن لقى قاضي وربحنتن أو محمد كاهن يري مدونه ينا ما هينه. المل مدحوينه يري محمد عبد كرينه شركة أو فريسة كل مية ما هينه. المل كل مية رجع حمنا كهاي فرها بنا كشقيني أنت بدن كل مية لسه هالجمي. عبد كرين كوه ضليان ما نعرف لكن وحن وارقنا يدو ميريا سوق اللي له وريجيو. عبد كرين كل مية كتر سوما ورا المشرح ما خرجنا. anu mana ma man magal kuwa mana garanayo kuwaasi ya een cid kasto tirahdana kullu waxaan maleeyaa inaan ii suurtoobin hadal soo kubta saaxiibiga kulmiyo oo ugu dufinta kama mid hawo muu oran sharax ma ka dhigana sharax madaxweyne xabsikri axmed moogey tii waxaan maleeynaa inuu leeyahay malaawada samada ka soo sameey inuu cirka leeyahay wada ka sameey baan maleeynaa ninkaasi waxaan u maleeynaa inuu leeyahay wadooyinka hargeysa cirka ka bilow ayaan u maleeynaa marka wax weeyaan taasi ma aha mid suuroobaysa mid dhici kartana ma aha kulmiye waa urad reer weeyaan سيد عذاب كورة مشرح وكان نقضى عبد الكريم حمد موجي. دي وحوي يعني هالكاسو كل مية كصغيرة. كل مية ساعات أسو صغيرة. هذيك محد قرشة. دي وحنا قرشة هو يعني مربع هاد با وحوي يعني غير كدير يعني وضيع البولي هي عقال بولي سلادين بولي هي وحجرت بولي هي. دي وحوي يعني تاسي وحنا قلنا سامي أنا أنا وكتش أنا مصير كيجة يوم يلاها مشى أنا تجد أنه هديس بدل دعوه. هدي محمد كهين أيضا هوش كوا هذا أنا أيضا خلاك كل مين أو أيضا أرنين هالك وحكومة ريان. سسكم حكيني. هذا هو سسكم وحكيني. سمردو تي هوري وحول با وما مدرتي أمس وجواب. عبد الكريم. هاوشن سوقي كشرتها. رك بدنه رك بدنه هاي هذي. فر بدننا ضد بدننا سوقي كجهد لين. عبد الكريم كم وجوابين هاوشا. مرنا بكم وجوابين ومو أوران هاي هذي عبد. عبد الكريم لقيتك سعيدو. محمد كان هذا وضد دل دون سو مشرحة هاوش محمد ولا هلوي. محمد كان تميري يا سويس تاجي أما رياك وكلاش راي أما كل مية كلاش راي ويري een hanka gudoomiyeenba aan markii hore doonayay ama musharaxnimo ee wax weeyaan meel uu iskaga xasilay ma jirto xisbiga waxaan leenahay abdii bilqada laga daayo abdikariin waxaan leenahay xisbiga bilqada ka daaban leena wax weeyaan de xisbigu hadii aad suuqa ka bilqaysato dadka afkooda ku bilqaysato anagu waxaan u aragnaa inay taasi tahay dhaleeceyn farabadan oo xisbiga aad ku sameeyayso marka waxaan leenahay abdikariin oo een ka xishood xisbiga kulmiye ka xishood oo odayaasha maanta wax weeyaan maanta abdikariin nin la mid oo kulmiye maanta ragga ugu waaweyn ee ka talinaya waa rag ka soo shaqeeyay intaas oo dowladood maanta waa ragga hagayay inta badan 20 ka sano ugu dambeeyay kulmiye maanta hagayay maanta kulmiye laba san laba jeer buu ku guuleystay madaxtinimada dalka waa xisbi facweyn waa xisbi badan la soo dhisay waa xisbi aqoonyahan u leeyahay waa xisbi dhalinyaro leh waa xisbi waayeel leh waa xisbi haween leh marka waxaan leenahay een de xisbiguna ma aha wax suuq la jeejido xisbigan uu ka facweyn wax suuq la jeeshido marka waxaan leenahay abdikariin inay yar baa tahay siyaasadda ku saaqidin baan ku leenahay abdikariin mahankiisa iyo kartida uu leeyahay baad ka soo horjeedaa ma ay walaalow kama soo horjeedo aniga la jecelna wax een inuu shaqeeyo aniga jecel laakiin demaanta shaqo meel ka haya laba shaqana la isku ma qabto een waxa kale oo keenaysa dii abdikariin ma hanin kulmiya abdikariin ma hanin kulmiya san ku sheegay de een kulmiyana ma aha xurfad lagu dabaasho xurfad lagu dabaasho marba intu qof galo ka soo baxo ma aha laakiin een kulmiyada wax isbi jira wax isbi in badan badan soo jiray san ku sheegay ba aan ku cadeeyay marka waxaan leeyahay een talooyinka kulmiye iyo talada kulmiye cid baa loo daba fadhiista cid baana ka talisa waxa weeyaan cid een dadka ay taageerayaasha xisbiga taageersanina cid baan talada u daba fadhina cidaasina bay oranin cida سام ميشا كبح ذي عدة سانم حيا هيدي سوق اللي سميشا نلا ما أورن وحسب الدولة وحسب كده حسي كتشرانة ما تشرو مركها وابربا قد سوق اللي وريتشني يو
cidaas marka waa ayto atiyad anagu xisbiga de waxa weeyaan madaxweynaha gudoomiye ka aha een isaga sidii u haystay sidii uu dalka ku qabsaday isaga ayaa u haystay madaxweynuhu ha haystay een madaxweynuhu ma oran waan wareejiyay laakiin waxaanu filayna madaxweynuhu inuu sidaa ugu dhaqsaha badan u wareejiyo gudoomiyaha xisbiga oo waliba cid aan anagu la jecelahay ee la soo shaqeysay ee noo keentay ee dabada ka waday ee abaalka isaga madaxweynaha ku leh abaalka ku leh madaxweynaha ee xisbiga abaalka ku leh ee dalkan abaalka ku leh inuu ku wareejiyo ayaanu anagu rajaynaynaa doonaynaana haddii ilaahay ka dhigo saasaanan u jecelah xogtaasina markaa wax sal iyo raad leh inaanay xagga kulmiyo ka ahayn laakiin waa xog suuqa taalla waa xog wax lala jecel yahay qofka markaad wax la jeceshahayna waxa wanaagsan inuu yahay qof broses ku jira laakiin qof aan broseskaba ku jirin haddii aad tidhaahdo waxaan la jecelahay waxaa waa mushkilad cabdikariin iyo waxa weeyaan madaxda uu la shaqeeyo in la isku dilo maanta oo waxa weeyaan ma wacna marka waxaan leenahay cabdikariinow dee dalka waad u shaqeynaysaa caasimadii dalkaad ka shaqeynaysay maanta adiga waxa weeyaan maynk maskaxdii baa tahay maanta ka shaqeynaysay caasimadda waddooyin fara badan baad samaysay laakiin waxaanu ku leenahay ammaantaadu waa inay waxqabad noqotaa laakiin ammaantaadu yaanay noqonin mid hoos u daadagta yaanay noqonin kuekobaan leenahay maayirnimadaada haddaad siyaasadda hor usii gasho dhiiquun baad gelaysaa dabeetana waxa weeyaan afarta taayirba waad ka dhaamaysaa marka waxa weeye waxaan ku leenahay golaha deegaanka ka shaqee baan ku leenahay boqolkiiba boqol halkaasaa ku baahan inaad ka shaqayso magaalada iyo inaad qurxiso oo dhir ku beerto oo qashinka magaalada meelo badan buu ka muuqmuuqdaaya inaad ka ururiso ayaa wanaagsan oo aad iska ilaaliso dhiiqada lagugu wado waxa weeyaan waxaad moodaa in booraan lagugu sii riixayaad moodaa adiguna aad ku sii socoto markaa booraantaa ka jooga baanu ku leenahay rag baa jira dabada kaa riixaya oo maanta doonaya inay meel ku geeyaan oo dabada kaa riixaan laakiin waxa ay ku wadaan inay dhiiqo kugu ridaan hankaaga iyo siyaasadaada iyo waxa weeyaan shaqadaada iyo qorshahaaga ayay dagaal kula jiraan waxaa jirta nin marka horeba aad moodayso inuu adiga wax ku tarayo laakiin aan waxba ku tarayna kugu wada meel inuu kaa tuuro baadida nin baa kula daydayo daanla kaa badan ya haddana aan doonahayn inaad hesho daayin abidkaaye waxa weeyaan cabdikariin oo waxaanu ku leenahay magaalada hargeysa aad baad uga shaqaysay shaqo fara badan baa kuu taalla weli magaalada qorsha boqolkiiba toban baad ka shaqaysay magaalada ama boqolkiiba shan baad ka shaqaysay intii badnayd way ku harsantahay marka ka shaqee baan magaalada ku leenahay samcadaaduna yaanay kaa dhimanin baan ku leenahay ka waxaan ku leenahay dhiiqada aad ku socotana ka joog yaanad ku jabine waw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa